السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لهي واد السلامي مركل يوم وقال كلو عصب قرب نمو وناكسن سودو هذا ولا لهي قاليا ما انتو حنو وضادو إله قدرو لبا قصو لبا دا قصو لان يارد يسي قاس أهانا ما عرفتي ايو قسيان ميت كميدو هولي بقاد بي اسي قسيسا تنكالينا وحي قسيسا قف والبا وشغال آن اما عمل آن اي هيسو وانا قصر دا عدي حلي رسول كينو اوچوغي runtii faa'iido fara badanna maarad ku siin doonta bi'idni illaah soo dhawaada marka waxaan filanaa caafimaad qabtaan waxaan idin rajaynayaa farxad toshi barwaaqo meel buu dunida daafid adigu nooshin waxaa idin leeyahay ilaahay amni khayr qaba iyo caafimaad khayr qaba hana sii dhammaanteena intii dhimata allah u naxariisto qabridan allah u waasaco shanaga dhaagadaashna u fidneeyo intii dhib iyo murug dareemis ilaahay ka qaado farxad iyo toshi barwaaqo allah ugu bedelo intii ubad la'aan hays ilaahay ubad ee indhaha ku nuursadaan oo quratul acyun allah siiyo قوة أولاد هيستنا الله سبحانه وتعالى يغنى أما أنا غبان ده إلهي باره نوغر ديغو بيئادة يفننا دقش تادونك الله نوغر بدباتشو إلهي نها نغر ديغو كو يوچانا دا ودا آدا أو دار چانا دا كميدا ودا ديغا سدي اوكو فرح سيهم قلقو دا أدونكم كي ودا چوغان اي اسولو هويدان اي اسولو شيكايستان اي اسكولو باشالان سي قصي قرح بدنا چانا دا اسكولو باشالنو لماني فاملي غنو لمايستران ايا رجينا يا رب ان اوي دي سنين ان شاء الله سو دو اد مركا سوري قصده كوبات او انا ودا وحي تهي ان ويل اي كو دعدا لن يرا ارم اهانتي مانتنا الهي حقه او غرانسيي هيبت اي شرف اي وناغ نو كم موقدو ان ويل كاس اسا كشكي قصديس اسا كشكيي ma hanti wana qiso ku ibra qaadasho mudan oo dhamaan qof dhalinyaro amaanta oo nolosha ka dhacsan ama maanta wada ilaahay raali ka ahayn ku socdo ay dhirjirin u tahay dhalinyaro fara badan ayaa wadada saxda ah ka lunsan oo wadada aan wanaagsanayn ilaahay u saraalay ka ahayn ku socota si walba maanta uga waanisana aan ka qaadanin ilaa iyaga ilaahay hanuunka u soo damacsiiyo wiilkan wuxuu yiri waxaan ahaa nin nolosha ka dhacay een hadana waxaan ahay weerannin fanka ku dhex jiray rabay inuu fanka galo yaani kuwa jirayba oo maaragtay heesayay oo jaasayay oo wax walba oo fanka ama dadka fanka ku jira ay sameeyaan aan sameeynay ayuu yiri aniga yana saaxiibkay ah ayaa wuxuu yiri xilli xilliyada kamid ah oo fankuna soo tufi rabo waayo wuxuu yiri fanku waa dhib badan yahay waxa ka faa'iideysa fiican malahan haddana wuxuu yiri ilaahay cabsiisa ka tegaysaa iyo waxaa daacada allah ka tegaysaa wax walba oo xuna banaankaad u taagan tahay annagoo wuxuu yiri na soo tufay oo labadanaduba soo wareernay oo jaha wareersan ayaan isku imaanay maalin maalmaha ka mida weliba anugu wuxuu yiri ma aanan duka jirin buu dhahay ma aanan hee duka jirin ayuu yiri laakiin saaxiibkay wuxuu yiri salaada wuu dukan jiray anagoo meel wada fadhina oo wuxuu yiri shaah wada cabayna oo sharaab wada cabayna ayaa salaadii maqrib baa la aadimay buu dhahay markaas ugu yiri saaxiib salaadii maqrib baa la aadimay soo dukanaa anagu ma dukadee adigu miya salaada bilowda ayaan idhiyo yiri markaas ugu yiri aniga niyo fanka waan ku wareeray marka salaadii man iska bilaabay si ilaahay maaragti idaha uu igu furo ina keenaa soo dukanee waa iska raaca wuxuu yiri waa baxnay masaajidkan tagnay salaadii maqrib ayaan dukanay buu yiri markaas laba habeen kadib waxaa dhici rabashowgi sanadka cusub ilaa ogtiin sanad walba oo cusub show waa la dhigaa iyo wax shayaadiintu ay maaragtay madax u yihiin oo inta wadooyinka xun ku socoto dhan ay maaragtay ka wada casuumayeen habeenkaas ayaa jiro showgaas yaani ka casuuman oo ka ballansan ayaan kamid ahay buu dhahaanu markaas masaajidka markaan tagnay habeenkaas wuxuu eeduur maalin arbaca ah oo caawa ay khamiis soo geleyso sida caadiga ahna meelaha ay tabliiqa joogaan ama dadka diinta ku baraarujo dhalinyarada ay joogaan maalinkaas waa maalmaha dadka wuxuu irdaha loo garaaco oo lagu baraarujiyo diinta in loo sheego iyo in yacni wixii baxaya saddex beri laba beri hebelow intaasoo beri loo sheego oo dadka la baraarujiyo waayo ayuu yiri shiiqi dacwo wuxuu bilaabay inuu wacdi akhriyo inuuna wacdiyo aniga wuxuu rajaabka waxaa iigu jira flash ay iigu jiraan heesihii aan la geli lahaa showga habeenkaas soo socda ayaa jaabka iigu jira ayuu yiri mar qura ayaan isxasuustay inaan meeshiina yacni hoolkii la joogo xilligaas oo yacni xilligii showga maaha laakiin waa xilligii la isdiyaarinayay falaashkiina aan wato
ayaan markaasaan ku yiri saaxiibka saaxiibna keena baxnay hageen aadaynaa waxaan aadaynaa howlkii oo waxaan wadaa flash iyo waxaas eena keen wuxuu ugu dhahay buu yidhi war iska sugaan baxaynaa eh ilaahay qadarkiisa wuxuu kula doonaa ilaahay marna ma seegay sidee wuxuu dhahay cabaaraan iska sii fadhiyey shiiqe wuxuu bilow inuu na wacdiyo inuu maaragtay qalbiyadeenna wixii oo wax ka bedelmayn uu bedelo yacni qofka markii la muxaadareeyo alla ka cabsi loo sheego naarta looga sheekeeyo jannada looga sheekeeyo hididiila ku galaysa maho wuxuu dhahay yaa 3 biri baxaya yaa 4 biri baxaya timahayga wuxuu yiri intay saa ugu yiri oodiyo inuu dhahay surweelka aan wato waa wada jeexjeexan yahay waa garanaysaa waa surweel isaga dhanba wada raarqusan oo jeexjeexan waaye jaakad igu dhegan waan gashanahay markuu dhahay uu yiri yaa baxaya 3 biri yaa baxaya 4 biri yaa baxaya isbuuc yaa baxaya bil markuu yiraa ayaan gacan taagto gacanta markii aan taaganahay markuu wuxuu aniga waa iska taaganaa ilaahay hidaayisa ugu dhacda moogii waxaan iska oga ma jirto dhahay saasaa la ii fiirshay waxaa laigu yiri qeeralaha ku siiya naga fadhiiso nin waalan ayaa la ii maray saan u ekahay uu dhahay timuu intaasi leegyihiin turyaag waa jexjeexsan yahay isaga dhan mara igu dhegan oo jakad waan gashanahay fadhiisa ayaa la dhahay uu yiri waan fadhiista mar kale haddana markii la naadso yaa baxaya haddana gacantan taagtaa war fadhiisa qeeralaha ku sii hadba la yiraahu yacni wax waalan baa la ii maleeyaa qof fiyowmaba la ii maleeya ayuu dhahay dhowr mar markii hadba lay fadhiisiyey ayaa markii dambe waxaa la dhahay jimcada wixii baxaya gees ha u baxaan dadkii jimcihii inay baxaan rabe ayaan la baxay oon gees la istaagay buu dhahay sheekha uu yimaado wuxuu adar miyaa baxaysaa markasaan ku yidhi haa waan baxaa maasha allah timaha iska soo jar qamiis soo xiro biri galaboo qamiisa meesha siblaya suukaana keena waa lasii baraarujinaa ayuu ugu dhahay uu yiri waayahan iriyuu yiri wuxuuna igu dhahay uu yiri yacni yaan isku gembinin waayahay waa baxay saaxiibkay oo u socday meel kalena wuxuu bajaaj saaray anigana bajaaj kale ayaan soo qaatay markaan wuxuu yiri maraya meeshii showga ku laga galaya hoolka agtiis ayaa waxay soo gaaraya dadkii tigidyada goosanayaan ujeedaa heesihii codkoodii baa maqlayaa yacni wixii baa laisku sii diyaarinayaa naftu waa ila hadasha wuxuu igu tiri showga miyaan galaa ma sii socdaa ballantan qaada miyaan oofiyaa awalna wuxuu ugu soo dhahay uri shiiqu aniga waan ku qoray malaa'igtu way ku qoratay shaydaanna wuu ku qortay waxaan ku yiri uri adiga la garay malaa'igtiisa la garay shaydaan siduu ii qoranayaa masaajidan dhex joogaa wuxuu kuu qoranayaa inuu ku baajiyo oo aada biri bixin markii la baxay aada bixin ayuu kuu qoraya waayo waa la ogyahayo magaaladana xiliga inuu show ku jira culimmada wada ogyihiin ilaahay amarkiisa wuxuu yihi hidaayada allah igu dhacdee waxaan go-aan ku qaatay inaanan dhegaysan heesahan oon ka socdo oo aan sida ku socdo subaxii baan tegay nin timaha ii jari jiray u tegay uu dhahay oo meelahan ii fiiqfiiqi jiray oo yacni timaha maba la taaban jirini oo fayl loogu jiro niyo waxaa idi yuri maanta waxaan rabaa inaad iga dhigto aada ixiirto ayaan rabaa quruuja u socda ninkuu ila yaabay wuxuu igu yiri dada kaa hor idinka soo bari dadkiiba wuxuu yuri sooga bariyey oo iri waa bixi rabaa hay hala ii fududee waa la ii xiiraa hay ii fududeeya way ii ogolaadeen isla ninkii wuxuu igu dhahay buu yiri maalin dhexa lacag waan kaa qaadano labada gees kuu fiiqaaye maanta maquruuja u baxaysa haa lacag kaama qaadayo waa ku xiirayaa ii soo ducay sidii baan wuxuu ilaahay hidaayada igu soo waafajiyey timihi baan soo xirtay qamiis baan soo xirtay masaajidkii la yidhi isku imaada ayaan isku soo xaadirshay ayuu dhahay shiiqii wuu igaran waayey markii dadkii la xaadirinayay war adiguna yaad ahayd buu idhahay waxaan ku yiri shiiq ninkii xalay isqoray ee timaha weynaa ayaan ahay wallaahi wuxuu yiri wuu idhunkaday maasha allah adar saana u qurux badan tahay ilaahay wadada wanaagsan kugu soo rido ayuu idhahay uu yiri hadda waa nin shiiq ah maasha allah oo isagu dad baraarujinaya oo laba sano kadib hoolkii lagu jaasi jiray ama uu dhex boodboodi jiray dadka ka baraarujinaya maanta dhahaaya ilaahay jannadiisa jirto saana jirto hidaayada hadduu allah kula doono horta waa taasi ogaaw qofka markuu ilaahay hidaayo la doono waa marka ilaahay uu hanuunka yacni wadadii saxda inuu qaaday oo ugu talagalay maalinkaas cid ka cidi karta ama cid ka hor istaagi kartaa ma jirto subxaana allah waa ninkii aan dukanaynin waa ninkii timuhu intaas la ekaayeen waa ninkii dhalka jeexjeexan gashanaa maantana heybada iyo wanaaga ka muuqda aada maleyn karin maasha allah tabaarakallah xaqa allahna tuso dhammaan dhallinyarada lunsanna waxaan leeyahay
إلهي يسوع هنوشو وضل سهل على هاتوصو قصوة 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 لبعضو حياة تهي حلي الرسول كان يا وحاجرنين دور سنة يا دور سنة ورده هيا هلا يسيو وح نبي ومال مال ما كان بدوي مع ضي مركو وي مع النبي أيو كويري نبي الله وحيديب وحسي أيو كل هاي نبي وح كل هاي قولي جاجا وحلا قاتم يالان قولي جاجا شاي أم وح دونها هذا وحمي ويالا مركز وده قولي وحيا لو ده هاي بحال أو شراع عمل أوه لقوا بلده يعني شراع وين أنا وشراع وحن واقعنا تين وحيا بشراع على هاي شرو أو بابور تحملك وحلا قد ده يحيا بنوع عمل وحتى لو ده شراع وين أو عن جسنا وقصي حنا جسنا عن كهو إنه يو حا كلو يا لو ده هاي إن هروب عن أنا هر دي هاي يو حاسك شو منه لا بد بقى يك هنا يو ده هاي لا بد بقى يك هنا يو ده هاي لا بد يو سوق هذا والله بدي شيء يقول تالي نبي هو كهنا نبي هو أو قاضي سوق أيو تجي يا إيه كذا نيا ولا بد يا إيه كذا نيا أو ده هاي لا بد الشيء ونحن نقول تالي أيا السوق جيي نم باير الدرهم بنكاسينا يا ما يو ده الدرهم أيو يري هاي لا بد الدرهم سده الدرهم يا إيه كسينا يا أيو ده نبي هو ناس شيء نم باير كسي لا بد الدرهم أيو كسي لما يدري هنوك سوق عتنينكي نينكي عربتي وكوريتشي نينكي مرك عربت السكالها أيو النبي بوحودي ولا بدي درهن وحود هاد درهن كم شيء ده إن وحد قصة ما يساه وده هاي إن عدة راشن وقت درهن كان كلام وحد يو سوق ده بعشرة ما أركنا جيدها فاسكا أفكي سهرة فاسكا أفكي سهرة يو سوق قط مكاس إلى ما ويا وده هاي فاسكا معناها أفكي سهرة على قدر ما هو هذا طبعاً والي سوق قضاء لكن مركا تسوق قدون توكا لأفكي سوى السوهيري هذا أحد أدو أشرق يوحى لقوانا أصامي السوق باشو سوق هذا نبي هو رأي ماضي أشرق يوحى بلوغ السميي وحالوغو دهي كوشاقتك كوشاقتك على دهي حابادا كوسو أروري مغالا ده كان جات شن يتوين بري إشي يدي كوانا على دهي وچيغاق إي وچيغان يأسخو دعين إلّا ما أذكر حاول الدنيا كأني جذايا ما هن سكر لبذا الذي وشي يسكو لعن شن يتم برمكي دماتك بعد سكو كان كان أيام هاي شن يتم برمكو شقينا يي أو مالو والبحابة الدنيا يي مالو والبرسو جذايا يي أيو شن يتم بركي دبوي مع النبي الصلاة وتا طبعاً درهن ما شاء الله النبي محوك ده هاي سدن أيك كير بدن إنا الدور ستة أيوة هاي حد واقع ما أنت تبين درهن يا هاي ستة وعدي سلاح شنو قضي أو نار أو قضي أو وحول بو قضي وكال إسكارك ويا هاي يا ما يقولي بأسقو عدي سلاح شنو حكس أو قضي تبين درهن ستة نبي قوي ما هذي ما شاء الله نبي مرك وحول برا سفاه الله شق يستو يقاك وحلو راسد أيوة براي أو وناكس إنه كعنت تو داك توكتو أما أو دور سدو أما أو جرا وحل سيو marka dhalinyaroy maanta heerkaas anagu gaarsiisneen oo heer maanta caagaas waxa ku jira shaygaas gurigaaga intaad ka weeydo aan gaarsiisneen maanta guriganaga wax badan oo wax guuynaa laga dhexelaayo ayaa waxaan taaganahay meel madow oo siira ah aan tuugsareena ee gacanta noo toogan dadkeena qaar kood fara badan waxa la dhahay qofka tuugsada wajigiisa marka halka mar oo wax weydiisto wuxiis nambar baa ku dhacaya nambar yaani hilibka ayaa ka qaadmaya anaga uma jeedno asna isku ma jeedo laakiin maalinta qiyaamaha wuxuu iimaanaya wajigaano bila hilib ah wajigaano dam oo bila hilib oo fiiqan ayuu iimaanaya sababtuna waa gacan hoorsiga bila aadanka la tuugsanayo sida uxunta daraadeeda waa macnaha sida uxunta daraadeeda waaye إلهي waxa weydiisan inuu naga dhigo laba gacan mid ku reysa oo san hoos marin ayaan ilaahay weydiisanayna qof bil aadana anan gacanta u horsanin ee xil walba hadaan ilaahay kaliya baryeyno baahideena waa la dabooli laha ilaahayna buu noo nimceyn laha kalsooni hadaan ku qabilayn allah subhanahu wa ta'ala ee asag kaliya aan weydiisan lahayn ee aan barji lahayn ilaahay wuu noo xariisan laha wax walba oo maanta aan rabnana akhteenada ayaan ka heli lahayn ma sha allah marka walaalahayga qaaliga aan ku dadaalno inaan allah wax weydiisano inaan asaga isku xirno inaan barino
إن أذكارت القرآن كي استغفرت أن قرصنا أنت بأن كنت ذالنا إلهي هو نوفر يا ودوينك ضد بحي آمن سيه ما أنت وحان لو قبن إني سقف سكري يا ضد بضنا آمن سن قارك ما أنت إسلها دا وحشو حاق بسلها دا بحي آمن سيه ميلا لوكت الوغر مجري كرتيت روح والبا اسكو ضي أي ربان روح والبا هاي اسكو ضي أي ربان اسكو ضي إنا اسكو ضي دو كل قاعدو أي كارلا وح والبا أي ولا لي قارجاه أنت إلهي ودي سنو وح وناكسن أو إلهي سكو حرنو أو قلب جينا يعني يمسكح ذينا يجعمه هني لوجه هني إنده هني إن سكو در سنو وضد الصح ده هو ناكسن على هنور دي عن سكو ضين إن أنا قنادت وحتر له ضد كله وحتر كله نفسد وذا كفلا إلهي وتشعلها قفقة isku filanshaha macnaha bil'aadanka muujiyo inuu bil'aadan iskaga filiyo qofka bil'aadan aad tahay oo daciif oo adoon alla abuurtaa taho iskuma filido ilaahay subxaanahu watacaala ayaad wax kasta uga baahan tahay laakiin ka war haddaan qof bil'aadan maanta u baahnayn wax ka fiican ma jiro weliba adigoo qasnaduhu kuu buuxin haddaad aaminsantin ilaahay waalka aada u dhigato wax kugu soo shubayo yaa rasaaq yaa fataax ilaahay baad wax ka sugi wuxuu ilaahay kuu keenay aad ku qancada maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan walaalahayga qaaliga dhiirijinaha noo noqoto ilaahayna naga dhigo kuwii waxyaabaha wanaagsan ee laysu sheegayo wax ku qaata laha naga dhigo wadada xaqaan allaha nagu duwo ilaahay subxaana watacaala meel xun naguma dilo meel xun alla naguma dilo hadaaya keliya baan iisoo gudbinayay waad arkaysay ninkii meesha sare kasoo dhacayay oo maaragta fuundiga ahaa wixii uu ku hadlayay markuu miir daboolmay qof walbaaho waxa afkeeda ku dambeeya iyo wax ay u badan tahay xilli walba oo maalin kasta afkeeda u badan yahay ayay ku tagaysaa ka warada xilli walba leed allahumma salli ala muxamed allahumma salli ala muxamed waaska dhahay hadhow markaa miir beesho haddii lacag dheer hadda kugu dhacdo koma gasho waad ku wardinaysaa wixii afkaa ku dambeeya astaqfirullah waatuub ilay astaqfirullah waatuub ilay الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر أضوضها ما أنت بنك ورم وكون أكسن ما تشيرو أفكاري لقبت مايا وعرفتم كذكري أخسن الصو وصلي النبي كأم استغفار تاما عاد يعني وحون كم إذا كنا جنت هاي وسألوه بي أضوم حتى أنا أخذ كنت يجين أضو أخري أسأل كيسا وح أفكار لقب صدو وأفكار لازمه آيات حلو الكوتا نانيسا ولا لي قاري وحد الميل وتشوكتان galabni ma wanaagsan dhiirigelin hanoo noqoto dhiirigelin lagu dhiirigeliyo binta ugu wanaagsan waa mid lagaala hadlo alla ka cabsigaaga oo lagu yiraa ilaahay ka cabso maaha in maalin kasta lagu dhaho saa gurigu maamul inta wax ka dhaq alaabsa u habaangay sida dhar u baangay inuu dhaho maahan qof kasta rootiin gurigaaga qabto oo lasoo bandhig qofee qabso uu kuma jirto ya laga yaabay in baangeynta iyo kala habeynta lagu kala dheeray waa macquul laakiin qof walbaaho gurigiisa siduu ugu adeegto uu shaqaysta uu yaqaanaa dhiirigelinta saxda ahna waa midda adduunkaaga iyo aakhiradaada wax u wanaagsan lagu sheego oo lagu dhaho war sidan jadal u samayso sidan wax u akhriso sidan u soc waxa lagu dhaho waaye haddii aa wadada ka leexsan tahayo aa qof nolosha ka dhacsan tahana qusooyinka noocaan way ku anfacayaano inay ilaahay sababkaaga dhigaa laga yaabaa waa istiraaleele in badanaa kusoo jiray salaad la-aan iyo dembi iyo macaasi meel iisoo jirin ma ogiye ilaahu maanta rabbi ow raxmaanow waa ka toobad keenaya caf inaad tirahaad laga yaabaa annagana aan sabab u noqono ajirna aan ka helno adiguna maalintaad ku taba ah tiraa ilaahayo halkaasi iga soo gaarshidaayad markii u horreysay oo soobigan ilaahayo inuu dab dhaaf maxaa ka fiican waxka wanaagsan maa walaalay qaalig soo dhawaada cadana meel wajid galno wanaagsan like share commentiga waa xaggiina fikradaha quruxda badanna waa xaggiina qisooyinka aad ka faa'idiriga quruxda badan soo wadaag insha allah wixii dhiirigelino kala haysana soo wadaag sifa ay uga faa'iidaystaan walaalahaaga u baahan ee maanta qaflada ku jira ee aan ogeyn naxariista iyo wanaagga iyo maaragta farxadda ay haystaan dadka ahlu dikriga ay haystaan dad badan aan ogeyn oo la socon maantana adduunka hadduu cariiri ku noqdo maarag jaamgaroobayo isle waa bes laakiin dad waxaa jira markay cariiri dareemaan markay dareemaan in yar oo xirxirnaan ah ama in yaroo cabuursanaan markay dareemaan meel ay u caabaan haystaa jiro kuwaasaan u gaarsiino marka aan waxba ogeyn dhiirigelinta yaa la baqeyran insha allah soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu